jacaylkan isku ehel baan nahay ma kala dheerin. Isagun baan garanaysaa inta badan ka sameeya. Way igu dhacday qisa jacaylii. Halkan waa hoygii fankii sugaanta. Marka waxaan odhan lahaa. Kulan habboon daawad lidahantiiba meel walba iyo madal badan naga daawanaysaa ku soo dhawaada barnaamijka Maasiin Madadaalo oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Star. Barnaamijkan waxaa idin daadisaa anigoo Nadiira Maxamed Axmed. Haddaba daawada barnaamijka waxaad horay ugu bartay inagu soo marti qaadno hal abuuro sidoo kale majaajilistayaal. Maanta waxaa martay inagu hal abuuro Cabdinaasir ugu horreyn waraaba kugu soo dhawaynaa telefishinka waana kaaga mahadcelinaa sida qorax badan waqtigaaga nagu soo hortay. Waan dhowahay Nadiiray sidoo kale anagoo kaaga mahadcelinayaa. In soo dhawintaada walaal mar labaad kugu soo dhawaynaa intaan barnaamijka ugu gudagalay waxa jalaalay in la raagto walaal waana taariikh saa u dheer lahayn hadana in la wadaato taariikh nololeedkaaga oo koo magacaygu waa Cabdinaasir Jaamac Maxamed waxaan ku dhashay deegaanka Soomaalida kalalka shanaad degmada Daroor sanadku markay ahayd 2003 halkaasaan markii dambe noo soo kicitimay Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxa intaan kaga soo laabano in hal abuurintii barnaamijka uu gudagalay waxaan jeclaan lahaa in maasaadu uu nagu taagalay kulan ay gaba noqoto inaan nagu fuftay barnaamijka. Waxa aan imika idin wadaa mansooyin iyo gabyo. Waxaan nagu horeysiin lahaa gabagii gurmad. Hooyalaayay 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 hooy Niman yahow gacal baynun iyo garab walaalaye Dalkeenuna aynu gubtaa wa guldarri iyo cebe Keygeennan quruxda leh nabadda gunni ku ahaaday Ee geeska Afrika ugu mudan gebi ahantiiba Warinu aftin lugur xamo wa garaad xumo Goboladani inay kala go'an waayaan darooye Goboladani inay kala go'an waayaan darooye Gobonimada inay gismarna nagu garmahane Tanteena waa inaan garanno in gudka suudhanaye Guushana waa inaan hananno in tala gorfaynaye An gardaad shaman sadu melbey u godleedahay Gabal ridaad tu dagaala labaxayo halka lo gamchog sadaye Ninki garaad liwo garaanaya guluf uladeede Gaban yarina u xumoodaya gaflatu mayaye Garaad baa wax kala haga dunidaan gabi ahanteede Markaad wax garan weyda uu arrin ku soo gaadho Geedka lagu dhabmeeya wixii kula gudboonaada Waana laga garabaa sheegii galaya labtada Adigoo iska uracay haddaad geesinimo muddo Gacalka haddii aad dishood golaa kaga fanto Gelisiin nin dhacay baato hoogeesinima moodi Haddaan oday garfaynayn xaajadu way guraacantaaye Liskama gableeye gartaa lagu dhaqaaqaaye Gunti furasho weeyaan halkay gaadhay taladiye Gurtidii iyo cuqaasha idinku unka kala gaar Waa taa intaas aan kaga soo laabano waxaan gudagali doonaa su'aalaha tooska ah ee abuurka ugu talagalnay Walaal horta waqtigi waxaan nala wadaagtaa waqtigii ugu horeysay maasa samaysay ama aad cunsay sababtii kugu dhalisay gabiga laftirkiisa haddaad xasuustaan nala wadaag Waqtigii ugu horeysay maasa curiyo waxa weeyaan walaal waxa dhacday qisa dhacday qisadaasoo ku dhacday wiil aan saaxiibnahay wiilka aan saaxiibada nahay gabadh bay isjeclaayeen dabeedna gabadhii baa waxa dhacday waxa in badan bay muddo badan bay hortooda sheegaysanayeen oo isku niyad sameeyeen xaggeedin bay qabyo ka keento horta xidhiidhka halkii uu ku burburay gabadhii wiil bay iska guursatay ayadoon waxa uu sheegin dabeedna wuxuu ku war helayuun qofkii aad jeclid wala guursaday dabeedna halkaas ayaan iigula wadaagay oo sheegay anagoo isku dhoweyn wiilka waxay ahayd annaa maan sidaas bankaa abuuray
wuxuu qaatir qorayo la qorsheeyey waa hore ayaan qaala bixilaa balse quusan maayo waxyihii qornaa iyo qowlkii macaanaa qalbigaygan kama goyn qormadaan dhisaayiyo qoyskan yagleellaa haddaan aniga lay qorin kana cabaasad yahay kumantaan jeclaayay jacaylkan qalooc iyo qodaxdaba ka dhowrnee qorshayne waa hore hadduu qalinku hoos maray waa qoraal adduunyo qalad maaha taalle naftan adiga kuu qalan aan qorsheeyo ruux kale maadaamu dee adigii qof kale de iska raacdeenaan qof kale oo dee aan nolosha kula midoobaan didido adna qoyska aad tahay kuwii nolosha qaatee qaabilo qaadir idinka yeel intaasi maansad gebagebe ku tahay waa tintaan kaga soo laabano hal abuur ma keenin hal abuur aan leenahay inta badan hal abuurka wax loo qabiyaa un saddex waa mid hiddo ilaahay hiddo siiyey mid howlakeenta iyo mid idaraac marka adi hal abuurnimada midiyan ku salayn karna hal abuurnimadaydu waxa weeyaan mid idaraaca oo faamiligan kasoo jeedo badankoodu waa iska wada gabyaa anigana waqtigii ugu horreysay aan wax hal abuuro imika waxaa laga joogaa 7 sano dee hidiraacaasunba amban dadkaas ayidii aabbahay faamiligeyga oo dhan uu iska wada gabyaan ilmaadeeraday marka halkaas maan kale imibaan malaynaya waa tahay hal abuur inta badan maxay maansooyinkaaga ama sugaantaada u badan tahay ama diiradda saartaa ma oran karna kolley maansooyinkayga waxay u badan yihiin jacaylka jacaylka isku ehel baan nahay ma kala dheerin isagun baan garanaysaa inta badan ka sameeya oo aan waxyaaba badanna ka halabar maadaama aad tiri maansooyinka ama sugaantiida waxay u badan tahay dhinacaasi jacaylka jacaylku ma waxaad ka samaysay wax adi kugu dhacay ama dareenkaaga mise waxaad kala turjuntay dareen bulsho sida qof kuula yimid oo kale haddii ay tahay inaad adigu iska samaysay adi kugu dhacday maansadana la wadaag adigu haddii aad awoodo xitaa qadisadeeda noo raacin kolley anigana way igu dhacday qisa jacayli asxaabteedana qaar badan bay ku dhacday marka waan ka abuuray asxaabtana waan u sameeyey oo waan ka sameeyey qisooyinkooda aniguna qisadeeda waan ka sameeyey markii hore inan baan xidhiir wada ahayn muddo dheer dabeedna gaabis baa xaggeedii ka yimi deedna halkaasoo aanu isku weynay oon dee aniga layga gaabsaday marka kadambena waxaa yimi inan baan xidhiir wada sameynay deedna inantii baan ku ilaa wixii xanuun ahaa deedna anigoo inantana u mahad celinaya dee magaraansaayay dee xanuunkii ka madhay tii kalena kaga aargoosanaya ayaan maansada sameeyey maansada magaceedu waxa weeyaan neerasti jacaylka naruuroy nasteexoy nudihii jidhkaygay nafaqadii jacaylkaay middanaa wilaaye markuu nabaryar gaadhaba naxariis daraaddeed u nitaaqayaayey naftii uu gumaystuhu naafada u geystee u nuglaatay awgeed middii naaxinaysa naxligaba ka maydhaay neerasti jacaylkaay haddaad nolosha ii hurin soomay naxashka fuuleen haddaad nacabka iga hirin soomay nugleeyiyo nacaskaa jacaylkaa naftayga ma gooyeen soomaad nagaaday nabaad soo baxaayiyo nafta maadu noqon doog waxaad tahay naruuray nuurii baxaayiyo waxaad tahay naruuray nuurii faayiyo nalkaii baxaayo intaan dunida noolahay naftan kuu hibeeyey naxariista loogow nasabkii haweenkaay noqotii caruuriyo ubadnaaska siisee ku noolaata sharafee ani igu nagaatee oriday ahaatee nala kala dhex gelinee nacabka iska xoortee rabbinow nimcada iyo nabaadka ugu deeqee weligeed nusqaan arag hal abuur maadaama inta badan aad sugaanto ama aad gabaydo ood sugaanta maansooyinkii gabaydii labadaba aa samaysa bal ka waran xaggaasi qabyaaladda ma ka samaysa wax maansa waan ka sameeyey xagga qabyaaladda aad iyo aadna waa waxaan nacabay qabyaaladdu oo soomaalidana imika aad ugu soo badatay qoys qoys ahaan iyo qabiil weyna dabar jaray qaran horaa qabyoo galay qajeelaha xabaalaha laga qoday carriga kana looga quustay wiil wacan oo qumanow la dhihi jiray qayladu isqabato ilaa habeenkan caawa hooyo qiiro gamiladay wiilkeedii lagu qalay qormadan aan ku nool lahay waa wax laga qisoodee imisaa qudhow go'ay
دیگو قل قلایا لاق به حنش رب دان لگا ک حیدل کلا قم کلا کنولی های کلا قوای بحسیا لینا قرق حنتیگه ورشل قسکی دعای مینن قوم مینن قلبیگی نو آدگا مینن قبیل بدافین غیرکن هل کوتگی اندیه نو قبنن و اسکون سیمویی قیمیش اورنی روحی قلع دنا لتوسن قماتیگا شیگو حیر کو قیحنا لیسو قفسانیا کی قبوچین لایه لو قرای من سوگه او قاتی قریگ حبت او قحصیا کرده بد او بدیا شعب کیو قلیه لو دید قرنه قیس لوگ دور بدی نگو حال قرآن خلاکار نگدیگی اینو خلاکار دانه بل من قیل خدانه بل من قیل خدانه تلو دا قرشینه انقدرینه قرنیم محققش نگری کرد. این حالا به واحد هرگز لواحشی نیست که سوچیده دل دیگران کسومالی توبیه بلکه ورن سوگانی هنده حقایق توبیه کنولی حقوق سومال نکنو فقر انتله باوده. حقایق توبیه وقت بدن کم قاعدن، لکین وحنا فلیا انت بدن حقم باو کافی عن سوگانت. آدی سوگانت هر کنوا هیچی فنگی سوگانت مرکا وحنا رن لا. سومال لام بکه فی عن. دهانی که به هم بروحان تأسیس دیکوسو که بگمینه برنامه چکی معلومه دم آنتی دیکو تلاگلی. این حالا بور کات بنم جمع هر علی نسق روح بدن وقتی که اون نوسو ورن تنها کل میدونه برنامه چکی برنامه چی هیچ. بعد دیگه سیت که اس دایو نمیذکری. کفرحی اهل کجا صحب تا دایو قرابة دادم. اول سودک آبک دهابشیل سیات سفودل لعجو قدرتو. مرکه اول سودک تو اپلیکیشن کد دهابشیل اهل لعکه درایسو. استعمال کارک خدمت لعنت اتری فری و کل سهلیه این سطح تشریع و ریه ایر لعقد رئیس آن وح خدمت اهل قاعده. دهابشیل هول فضای دیه ها جمالیه دید.